السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن ميل الباب جوكتان كسر دوادا مقال كلاته وأروح هذه دون حال هذه وجود دمبيه ودن كيتوبيا إيو وركة إلى إيو هذا كسر عصبنا ضي وركة دجال ضا إيو سيدو كلاته حسدها كلا دوانة كتاجن جدها ودن كيتوبيا قط بضعها كسر قاضن دون وحاكم ذا أسكري جوه ريو كتر سن قدمة دجان كصومالي ذا هو كجيري ذي دجال ضا كسر ذا waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Qobo oo ku agdhow magaalada Almata sida ay warbaahinta Ethiopia ama wararka qaar kood ay sheegayaan waxa kale oo kamid noqon doona wararka aad hadii uu rabi raali ka noqdo aad maqli doontaan ciidamada Tigrayga oo iyaguna guulo sheegtay sida uu sheegayo Gata Jawrida waliba sheegay in ama hadal kale oo la xiriira magaalooyinka amxaarada ayuu sidoo kale ka hadlay diyaar garowga deegaanka amxaarada iyo askareynta dhalinyarada ay hadda rabaan inay u gargaaraan ciidamadooda kale to ayaan soo qaadan doona waxa kale to kamid noqon doona qodobada aan xilitaabintan ku soo qaadan doono dagaalka garbeeciisa ay canfartu maanta kula wareegtay iyo jabka soo gaaray dadka Soomaalida ee halkaasii iyo ciidamada gaarka deegaanka Soomaalida oo wax badan aan u qabannin dadka shacabka waxana magaaladaasi lagu soo waramaya in caruurti iyo haweenkiina la laayay sidoo kale tana ay jiraan xoolo badan oo halkaas ay qaateen oo wax ay dhaafeenba oo san jirin waa qodobada aan barnaamijkeenan hadii uu rabi raali noqdo ku soo qaadan doono waxa kale oo kamid noqon doona abaabul xoogan oo ciidamada military-ga waddanka Ethiopia lagu taageeray ayaa ka socda qayb kala duwan oo waddankaasi ah si gaar ah deegaanka Oromada dibad baxyo ka dhacay iyo waliba ismaatina kale to xoolo lagu aruurinay ayaan soo qaadan doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo markale to soo dhawaadayaan saaxiibyaal idin leenahay muqaalkan ayaan idin ku codsanaynaa inaad saaxiibadiin la sii wadaagtaan siina shar garaysan like iyo comment iyo share barta aan ku leenahay page-ka ay Facebook ayaan idin ku codsanaynaa sidoo kale to YouTube-ka subscribe si warar xaqiiqo oo dhaxdhaxaada oo dhinacyada iyo sheegashooyinkooda iyo warbaahinta warki aan ka soo dheegnay ugu dambeeyay aad u heshaana dhinacyada ku dagaalamaya dhinaca waqooyiga waddanka Ethiopia sidoo kale tan ah koonfurta deegaanka Tigrayga ayaa lagu soo waramaya inay isku hor fadhiyaan magaalooyin ku agdhow magaalada Almata oo ku taala waqooyiga waddanka Ethiopia dhinaca koonfureedna u soo xigta markii dhinaca Tigrayga la joogo xagga amxaarada soo xigta dagaalada ay dhinacyadani isaga horjeedaan ayaa wali halkaas ka sii socda waxaana wali sii socota guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan iyada oo midba midka kale oo sheegayo in ay jabiyeen dadka shacabka ee waddanka Ethiopiana waxay wadaan olole ballaaran oo ay ku taageerayaan ciidamada military-ga qaar ka mid ah deegaanada Oromia ayaa waxa saaka ka bilowday dibad baxyaha dadka shacabka isugu soo baxeen kuwaasi oo la sheegayo in ciidamada ay garab taagan yihiin heli hooba ay la garab taagan yihiin boorar ay ku daabacnaayeen ay wateen sidoo kale to qaar ka mid ah deegaanada Oromada ayaa waxa lagu arkay iyaga oo lo iyo ari aruurinaya si ay ciidamada ugu taageeraan sida ay wararku sheegayaan waxa ay dadka shacabka ee waddanka Ethiopia sheegayaan in ciidamada garab istaagi doonaan waxaana arintan ku soo aadaysa iyadoo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia uu ka dhacay dibad bax kaas la mid ah dhinacooda waxa ay sheegayaan dadka shacabka marnaba inaysan ka hari doonin waxaana abaabulkan dadka qaarkood ay sheegayaan inay gadaal ka riixayaan madaxa xiriirka ciidamada iyo dadka shacabka waddanka Ethiopia iyo arrimo siyaasadeed oo dawladda federaalka ay wadato si ciidamada dhiirigelin loo siiyo ayaa lagu sheegaya qoomiyada amxaaradu hoyaduna waxay wadaa diyaar garow aad u ballaaran oo dhalinyaro ciidan oo cusub lagu qorayo si ay dagaalada ay kula jiraan xooga TPLF ee dhinacyada ay ku taageerayaan ay taageero u helaan waxa ayna dhamaantood in xilligan qorayaan dhalinyaro hor leh oo ciidamada deegaanka amxaarada kamid noqon doona saraakiisha cusbayd ee dhawaan la magacaabay ayaa hawlgallo ka sameeyay arrimahaasi la xiriira in sidii ay u sameyn lahaayeen diyaar garow hor leh iyo in ay ciidamo cusub quraan sida uu sheegayo warbaahinta gudaha waddanka Ethiopia ama qaar ka mid ah deegaanka amxaarada ay wararku sheegayaan dawladda federaalka Ethiopia wali waxay sheegaysaa in ay sii wadi doonto dagaalka dhinacyadan waxaana jira ciidamada military oo iyaga laftooda diyaar garow iyo qalin jabinno
ان كسامين يقار كميدا حيوين كاوغو وين ميلتاريغا إثيوبيا كما نان اسكري هيا ساكا لصوب باندغي كواسي وكاقل انجبيي كليه دا ميلتاريغا عيدمدا فضلالك الدولة دا إثيوبيا وحينا رنداني قيب كتاهي دي بودسكا عيدمدا ميلتاريغا ودن كا إثيوبيا كوة دا دولة دا فضلالك يو حكومة دا أبي أحمد داقالة دا كسو عددين عانفرتا يو وقويغا ayaa nah ilaahay hadda marka laga reebo sheegashooyinka kala duwan ee dhinacyada ay sheeganayaan aan xuq dheeraad ah oo iyaga ka baxsan laga haynin warbaahinta maxalliga ah waxay tabineysa in ay dagaaladu wali xoog ku socdaan waxayna wararku sheegayaan in maalmihi ugu dambeeyay amaba saacadihi ugu dambeeyayba culayska ugu badan uu TPLF saara gataajo wariida oo arintaas iyada ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay kana hadlay arinta la xiriirta qabsashada in ay la wareegaan caasimada ama magaalooyinka Bere, Birhan iyo sidoo kale Gondar waxa uuna sheegay in si loo joojiyo hadallada ka soo baxaya amaba rabitaanka ee ninka ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Demeke Mekonnen iyo Tashegger oo Ahmed Xweynaha deegaanka amxaarada si rabitaankooda iyo hadallada aan micnaha lahayn ee Abi Ahmed sida uu isagu sheegay uu u sheegayo loo soo afjaro oo wax suurta galab u yiri in magaalooyinkaasi qabsano magaalooyinka uu sheegayo de magaalada Gondar oo magaalooyinka oo weyn ee deegaanka amxaarada kamida ayaa ku jirta waxa ku jirta oo kaleeto magaalada yiraahdo Tipere Bihar ayaa iyaduna kamida magaalooyinkaasi oo dhan sida magacyadooda ka muuqata waa deegaanka amxaarada ayay ka tirsan yihiin Gondar waxaan filayaa inay dadka intooda badanba yaqaanaan maadaama ay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waana magaalo ay markii hore dagaaladu ka bilaabanayeen dhinaca Tigreega ay duqeymo marar kala duwan gantaalo ku soo tuureen laakiin aan cidna waxba ku noqonin sida deegaanka amxaarada laga sheegayay qodobada deegaanka Soomaalida ayaa tan iyo shalay dagaalada ka socda agagaarka deegaanka Qobo qayb ka aha sida ay wararku sheegayaan waxana halkaasii ku geeriyooday askari Soomaali ah oo dhaawac ka soo gaaray madfac ay soo tuureen ciidamada TPLF askarigaasi waxaa lagu magacaabaa sida ay warbaahinta Ethiopia tabinayso Khadar Cabdi Libaax waa sida ay warbaahintaas waxaanu ka tirsan yahay ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ma jirto cid ka hadashay oo kamida dowlad deegaanka Soomaalidu arintaasi xaqiijisay ama beenisay iyo sidoo kale to ciidamada gaarka deegaanka midkoodna arintaasi kama hadlin laakiin warar arintaasi la xariira ayaa soo gaaraya sheegayaana in uu askarigi ugu horeeyay dhinta haday ru noqotana waxay noqon doontaa bilowga walaac xoogan oo dadka qaar kood ay qabeen in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay halkaasi iyada wax ku noqon karaan degmada Garba Ciise ee deegaanka Soomaalida kana tirsan gobolka City waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka socday ismaandhaaf la xiriira qoomiyada Canfarta oo iyadu doonaysay inay halkaasi la wareegto ama ba sheeganeysa iyo sidoo kale to deegaanka Soomaalida oo arrimahaasi ka soo horjeeday marar kala duwan ayay dagaalo ka dhaceen u dhaxeeyay Maleeshiyaada dhinacyada ka kala tirsan laakiin inta badan dhibaatooyinka iyo weerarada cidda waday waxay ahaayeen Maleeshiyaada Canfarta oo taageero ka helaysay ciidamadooda gaarka ah ee deegaanka Canfarta iyagoo ka faa'iideysanaya dagaalada iyo qulqulatooyinka deegaankaasi ka socda waxa ay soo weerareen subaxnimadii hore ee maanta ilaa barqadina ay weerar xoogan ku hayeen deegaanka Garba Ciise gabi ahaan way la wareegeen Garba Ciise waxana halkaasii lagu soo waramaya wixii xoolo yaalay in ay gabi ahaanba la wareegeen oo ay qaateen iyaga oo ari iyo waxyaabo kala duwan boobahaya ayaa muuqaalo ama fiidiyowyo kala duwan baraha bulshada lagu baahi dowlad deegaanka Soomaalidu arintaasi wali kama aysan hadlin ciidamada deegaanku meel aan sida uga fogeyn Garba Ciise ilaa 10 km lagu qiyaaso ayay u jiraan sida ay wararka qaarkood sheegayaan laakiin waa mid laga rabo in dowlad deegaanka Soomaalidu sida uga dhaqsiyaha badan arrimahan iyaga uga jawaabo Garba Ciise dabka la galiyay maxasta iyo maatida lagu laayay wararka qaar ayaa sheegaya in caruur iyo hooyooyin halkaasi lagu gowracay waliba si foolxun dagaalku marka uu halkaasii ka dhacay mana aysan arkin iska caabin badan maadaama uusan diyaar garow joogin ayna duulaan xun ee ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida madaxdiisa ayaa laga rabaa in ay ka qaataan talaabo xoog leh arintaasi halka ay amxaara ka soo difaacayaan amaba ay talooyinka Abi Ahmed ka qaadanayaan inay dadka ay matalaan ee akhriya duunba lagu la xisaabtami doono ay marka horeeto amnigooda iyo nabadgelyadooda sugan waa mid dadka inta badan
أي سويدين يان وأنا وحلا فيلا يوه إن مدحد ديغان كالسومالي دو عرين تاسي سيدا وقود أخسيها بادن أي أغاهد لدونان وحناك قبان دونان دادك شعب كي سوماليا دنا حلدغان أو حالات أدغا يتوبية كجرتو وحا لقودبون إني موافقة يشان أو أي حالدين عغسو وده جيسدان حالات دا قودة ودنك مامولك أي هايستان أي تاغيران سي أرمها سي يغا أمابا وحكستو أكسو وجهان لوغو قدبو إقابي أهامبا تانيو كولانتي دنبه نبت قليو.